aad iyo aad baan ugu faraxsanahay oo uga mafsuudahay sida ay doorashadii iyo xisbiga shirkiisu u dhacay. Doorashadii xisbiga wadani wuxuu ku adkaa oo ku shaqeyn jiray habka dimuqraadiga iyo wada tashiga. Tacab badan baa la soo geliyay, tacabka midha dhalkiisii inuu dimuqraadi noqdo, in Soomaaliland oo dhan uu ka dhexeeyo. Maanta in 600 ka badan xubnood baa isu yimi, waxaa la doortay madaxweynihii u tartami lahaa murashax u noqon lahaa xisbiga wadani March 2017. Waxaa kaloo la doortay oo aad si muhiima xisbiga ugu ahayd madaxweyne ku-xigeenka oo laba murashax ahaa. Madaxweynuhu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi la doortay. Laba madaxweyne ku-xigeen baa u tartamay, أحمد مومن سيد أو قدومي كحيانك كوبادة ها يا محمد علي عبدي أو مرشح لبعض الله ترتمي ياها شعب كي مواطنين تي ماشى سقطمي إن قلها إن هدي بد ما يرد حياة وداني وحيسي أول منجا أو مشارة حدا فوق دورتين محمد علي عبدين النقطة مرشحة كحيانك لا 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 تاجن عبد الرحمن محمد عبد الله taas oo si dimuqraadi ah u dhacday oo hadii bidmaayo lagu wada kalsoon yahay oo aanu hambalyeynayno aad ugu hambalyeynayno labadoodaba inay xisbiga guul gaarsiin doonaan. Waxaan u arkaa runtii guushii inuu dalka xukumo xisbiga wadani sidaa habsami u socodka dimuqraadiyadda ah ay u dhacday inuu ku guuleysanayo. Wabillaahi tawfiiq. هذه يا ضمها سنت هاي نحتي أن كسر دويه أحمد عبد الله عوالة وكم بدأ يسقونا قدوميها قرب شوكتا يا قرب شوكتا كسر قريب كشيء شركة مسؤولين تاسي مدة نساك نحتي وحلا صوت على أنفاس ترد تطبادي الصباح نيمو لولا يهير دم باس عضي نحتي ويفرنا فقو فربنا دغدغا قو فربنا سيدو قالك عن تقالين نحتي ولا عك قتنك حكومة أي تري وحي أرد جب جب نصار dadow way dhacday doorashadii waxa la doortay murashixii madaxweynaha oo noqday dr abdullahi maxamed abdullahi ciiro iyo murashixii labada murashax ee madaxweynaha kuxigeenka ku tartamay ee gudoomiye kuxigeenka kowaad xisbiga wadani axmed muumin saad iyo ambassador maxamed cali doorashadii waa lagu kala baxay labadii u tartami lahaa madaxweynihii madaxweynaha kuxigeenka u tartamay la doorashada 2017 waa la doortay cod aqlabiyadoon xitaa la filaynin oo walaaci la lahaa xukuumadu gacanta gaalinay ay ku haysaa meesha uu ka baxayo 500 in ka badan 500 iyo badba lagu doortay ama 500 iyo kontar ay raadeen maxamed cali 500 iyo sadan tiro ku dhawdhow axmed wuxuu lagu doortay 544 cod walaa uu ka baxay shirka markii codka aqlabiyada ay tirada maxamed cali dhacday dareen ahaan sadu aragtaa qubajoog ahaan maxaad sa filay horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya marka horeysa qubajoogii qaaradaha adduunka meel fog ka yimid ee arrintan hirgelinteeda u yimid aad iyo aad baan ugu maqnaya may kala hadhin ilaa shanta qaaradood bay ka yimaadeen run ahaantii dimuqraadiyad aan ka dhacday waxay dimuqraadiyad aad u maaragtay furan oo aad iyo aad u maaragtay cad marka wax la leeyahay wax gacanta waalayn oo ka baqan inay may jirin annagu waxaanu cashar ka qaadanay kulmiye wixii ka dhacay marka marna sanad diiq warqada lagu gureyna ma arkaynin marka waxay ahayd wax furan oo cad oo mujtamaca adduunka dhan uu arki doono ayaa ahayd marka waxaanu ka qabsi qabnay ma jirin kalsooni buuxdaan ku qabnay wixii soo baxa labada musharaxna maanaan kala jeclayn dadkaana codaynayay doorasho xor iyo xalaal ah doorasho xor iyo xalaal ah dhacday dadkaana gacanta ka footeeyay iyakaana kalsoonida ciday siinayaan aad ayaad u mahadsan tahay aan waan u soo wareegi doonaa cali sayid cali aan horta wareego waan midid baan isinay ku soo dhawow sharafin badan ku sugay waa ii kala xeer horta la xurmayaade baad wala xurmayo ma waad isin adiga okay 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 ku soo dhawow gudoomiyaha wadanka isbuurana xisbiga mucaaradka wadani fadal soo dhawow dareenkaaga bismillaahir rahmaanir rahiim horta xisbiga wadani halkan waxaan ka hambalyeynayaa doorashada ka dhacday iyo sida u dhacday ee dimuqraadiga walow aan dareemayno in nidaamku uu ka baxay axmed muumin seed oo dareen muujinaysa waxaanu ku kalsoonnahay in dareenkaasi laysku soo celiyo oo xisbiga midnimadiisa la sii adkayn doono insha allahu tacaala oo muumin seed mudane waxaad arkaysay doorashadu mid ka hor ugu fadhiyey laakiin codkii markuu dhacay oo weliba aqlabiya 503 qof gacanta wada taagan ayuu ka baxay dareen ahaan saad u aragtaa doorashada sida u dhacday doorashadu sida u dhacday waxay ahayd sidii xisbigu taladiisu ay u socotay ee uu rabay bay u dhacday axmed muumin seed
horena waa loogu bandhigay waa horena waa loogu bandhigay taladaasi laakiin isaga ayaa ka goos qabsay oo tartanka ogolaaday waxaana ku dhamaatay sidii xisbigu danta uu arkay aad ma hadda gudoomi kusoo dhaw بسم الله الرحمن الرحيم أنا جوا حسين السد حقيقة أهرم أجار كا حسب جا أنا حبين ساسيا شيا فلين تناء وحنا هذه هذا جوف رحسن هاي مانتا درشة السد ولا عضي إيو مايلستونس كا حسب جو جوي مانتا أو آه إنه سو صاري مشرح حيسي مدحمين لماذا عبد الرحمن محمد عبد الله سلام لك أنا وو دورتي حسب جو أما مشهور تيجي وو دورتين مشرح كحجين كمدحوينها محمد علي oo ah nin diblomaasi oo sare oo aqoon sare loo kalsoon yahay haddaan ka hadlo sida doorashadu u dhacday si dimuqraadi ah u dhacday waa la tiriyay codadka markii hore dadka soo galay waa loo bandhigay labada musharax ee ku xigeenka u tartamaya labaduba way saxeexeen waxa inta ka horeeyay in maalmo yar ka hor ay labada musharax ku xigeenba ay saxeexeen procedure ah sida codka loo qaadayo sida loo tirinayo iyo inuu mid waliba oo saxay inuu hambalyeeyo hadii laga helo waxaanad uga xumahay saaxiibkay muassaskii ila aasaasay xisbiga aman la aasaasay ee gudoomiyihii koowaad axmed muumiseed hadii qalooc uu arkayo waxa ahayd inuu gacantaaga ka hor u sheegto laakiin sida ay u dhacayso procedure ku dhamo saxay isla markaana uu oga musharax kasta oo ku xigeenka u tartamaya codka uu magaraansa tamaniyo ama uu helayo haqiiqda dambeeyay markii warbaahinta kamaradaha ku haysay waxay ahayd procedure-kii qaabkii wax loo dooran lahaa axmed iyo wada saxeexeen iyo maxaad cali ba axmedna wuxuu ka baxay shirka markii 530 tira karo dhaaftay gacanta taagtay marka maxaa u sababa loo arkaa maadaama cudurdaa soo gudbin anigu waxaan oran lahaa wuxuu waa lucbad waa football ground waa kubadda cagta oo kale haddii laga badiyo inaad hambalyeyso haddii aad badisana waa adaa lagu hambalyeynayaa gari laba ninka imuudu qusliso waa maalin aad leeday iyo maalin lagaa leeyey marka waxaan leeyahay saaxiibkay gudoomiye kuxigeenkaygii koowaad axmed muumin seed oo in badan soo wada halgalnay in uu magaraansa sidii uu hore u ballan qaaday walow xuseen oo labada murashax bas intaa subaxnimadii hore shirkuba bilaabin aanu mid walba aftidiisa ka qaadnay oo mid walba dareenkiisa dhankiisa muujiyay inuu ku qancin doono natiijada ka soo baxda axmed muumin seed iyo weedhiisa dambena waynu usugi doonaa walaa ugu horreyn magacaaga saddexaad waa ishrax iskaahin saad u aragtaa sidii doorashadu u dhacday iyo codadka si loo kala helay waxaan u arkayaa si cadaalada waayo axmed muumse uu soo shaqeeyey xisbigu ka soo shaqeeyey laakiin maanta madaxweynaha mustaqbalka cabdiraxmaan oo loo doortay cod firtaaga oo ah aan haba yaraatay wax diiday aanu jirin maxamed calina waxa weeyaan garinimin laba nin kama wada qosliso ninba waa maalin xilkuna waa wareegto waxa nasiib u yeeshay maxamed cali ayaa xil ayaa u yeeshay maxaa ku dhahay xaq u yeeshay oo helo maanta nasiib u helay waxaan leeyahay axmed muumin seedna waad u soo shaqeysay xisbiga muddo badan baad soo shaqeysay dee waxaan leenahay adiguna laftigaagu iska soo noqo axmedoo shaqadaad halkii ka sii wad laakiin waxa weeyaan waa walaalkaa waxa weeyaan waa saaxiibka waxa weeyaan waa nina soo wada shaqayseen waxay u ekeed axmed muumin seed inuu u hambalyeeyo walaalkii maxamed cali inuu u hambalyeeyo ahayd laakiin may dhicin insha allah gadaal buu iska soo qaban doonaa marka waxaanu leenahay shir waxa dhacay cadaalada sinaana oo xisbiga wadan iyo golihii xisbigii weynaa maxaa kula golihii dhaxaa waxa weeye si cadaalada ayuu shirkaasu dhacay oo maanta waxa weeye madaxweynaha mustaqbalka haddii ilaahay ka dhigo hogaamin doona dalkan marka waxaanu leenahay hambalyo aad ayaad u mahadsan tahay maxay tahay waxaad ila taagan mas-uuliyiin fara badan aan usoo noqon doona cabdirashiid jeene oo kamid ahaa kamid a mas-uuliyiinta waxoogayaha warfaafinta sidoo kalena ahaa mas-uulkii sameeyey kaadharka secureka aad arkayseen oo waxaa run ahaan wadani kasii taxadiray inaan kaadharku noqonin kaadhar cid waliba soo gelayso oo waxaad arkaysee marka cid walba la soo gelaysay makiinadaa la marinayay aad bay u adkay sida kaadharka loo koobi garayo balse marka hore mas-uuliyiinta isbahaysiga mid kamid mudane ku soo dhawo waa saxaya horta mas-uuliyiinta isbahaysiga miya mas-uuliyiinta xisbiga wadan baan ka mid ahay taasi waa kaftan runtii marka ugu horeysa runtii sharaf bay ii tahay ka qaybgalka maanta aan ka qaybgalay shirkan golaha dhexe ee xisbiga wadani
iyo inuu gool ku dhamaado marka koowaad marka labaad waxaan u hanbalaynayaa labadii murashax ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi iyo Dr. Maxamed Cali Cabdi oo ku guuleystay murashaxnimada xisbiga ee doorashada soo socota hanbalyaan labadooda leeyahay sidoo kale waxaan u hanbalaynayaa murashax laga guuleystay oo inkastoo uu shirka cala kaga baxay ee aha gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee xisbiga muddo badanna soo shaqeeyay oo aan leeyahay hanbaliyo degar laba ninkaba wada qosliso runtii waxyaabaha taabashada leh ee muuqaal kale waxaa ka mid ah xisbigu qaabka uu markii hore u maareeyey arrimaha doorashada u dhacayso oo runtii arrin ahayd fiiro gaar ah in la siiyo oo labada murashax uu tartamayay madaxweyne ku-xigeenka maadaama aan madaxweynaha cidi la tartamaynin ay horeba ay uga sameeyeen ballanqaad ay uga sameeyeen qoraal ay ka saxeexeen nin waliba inuu ku qanci doono doorashada natiijada ka soo baxda taasi waxay ahayd runtii guul weyn oo aan odhan karo waxay ahayd waxyaabo hordhac u ahaa in ay u dhacdo doorashadu sidii loo baahnaa marka koowaad marka labaad qaabkii loo maamulay iyada laftigeeda shirka loo sameeyey kaadharka iyo goobta lagu beegay oo ay ahayd kaadharka oo kale hataa haddii laga cabin lahaa goobta lagu bixiyey oo taasina iyaduna ay ahayd arrin weyn oo runtii la odhan karo waa arrin muuqaal loo la taaban karo marka labaadna saddexaadna waxa weeye sida codka u dhacay ahayd gacantaag ee aan ahayn qaab qarsoodiya oo xataa qofku waxyaabo badan oo uu ku hamran karo saaxiibtinimo iyo xidhiidh iyo waxyaabihii badanee jiri jiray haddana ay keenayso isagoo maslaxadda xisbiga eegaya qof waliba inuu si xalaala uu gacantiisa u taago ugu guuleysto waxaan filayaa runtii waa ka xumahay oo dareenkayga way taabanaysaa kaabixista uu saaxiibkay axmed muumin seed uu ka baxay xisbiga ragga aanu xisbiga ugu nimiyey odayaasha ahaa abaalka badanna xisbiga kulahaa oo runtii isaga iyo inta ku tacabtay xisbiga ee horey ugu soo shaqaysay ee kasoo bilowday gaasruudka kasoo bilowday ee ururnimadii kasoo saartay xisbiga soo gaarsiisay aanu ugu mahadnaqayno oo inay noqdaan platform la isugu yimaado oo somalilan oo dhan isugu yimaadaan dhammaantood aan hambalaynayo isagu ugu horeeyo iyo inta kale abaalka noocaas oo kale ale dhammaantoodba laakiin waxaan rajaynayaa inuu dib isu soo cadceshan doono xisbiga kusoo noqon doono hogaamintii xisbiga halkuu kaga jaray u ka qaadan doono mahadsantid aad ayaad mahadsantahay jeni ku soo dhow بسم الله الرحمن الرحيم دي فرحاد وين بينوت هدمان تيمبا إن ما أنت أو شركي قراها دحاء إكواد حسب قوضان يخد ما هذا يصف في عن وهالك واحد نكو سو قادني دي بروسيس دير بنكو سو قادني وحا كله ري مشرحين تاين لكالا دي لكالا ريو شرودي هبا ميشي كتشري si fiican baan u dhamaatay warbaahintu way la socotay bulshadu dhami way la socotay maantana waa kaas oo loo codeeyay Dr. Maxamed Cali iyo Dr. Cabdiraxmaan Eero madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baa loogu codeeyay waxaynu ka filaynaa inay dhamaa inay noqdaan kuwa dalka hadii loo doorto iyo xisbigaba ugu adeega si cadaalad iyo karaamo iyo sharaf leh iyo karti leh inay noqdaan baynu ka filaynaa Cabdirashiid doorashadu si ay u dhacday waa la wada daawanayay wax tahay mas-uulkii warfaafinta xisbiga runaha qorshayaalkiina jiro iyo talaabooyin idin qorshaysan warfaafintu waa qayb sen waxaa inta badan xisbiyada idin jaalaj garanayaa sheegaan awoodda ugu badan warfaafinta ay tahay waxaa filaysan talaabadan badan malaynaysaa runahaantii horta waa run waa su-aal fiican waan ka jawaabi doonaayay waxaan isagana aad u hambalyeynaya shirka ka soo qayb galay inkastii oo markii dambe ka baxay mudane axmed muumin seed oo ah gudoomiye ku-xigeenka xisbiga islamarkaana ahaa murashaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga ahaa inkastoo aan ku guuleysan degar laba ninka mawda qosliso haddana axmed waxaa hubaal ah inuu yahay nin karti iyo sharaf iyo karaamo leh oo horumar leh oo isa soo sharaxay laakiin de muhelin waxaanu filaynaa sidaasi la mid ah insha allahu inuu kusoo noqon doono inuu kusoo noqon doono xisbiga waa qof aanan ka maarmin waa qof wanaagsan haddana su-aasha hadii uu soo noqdo waa run waan ka tirsanaya wasaaradda waaxda warfaafinta xisbiga waxaana noo qorshaysan sida inaanu si lamid ugu soo gudbino bulshada hadba halka ay marayso hawsha qaranka iyo hawsha xisbiguba waxaanan u mahadnaqayaa dhammaan saxaafadda la shaqaysa xisbiga la shaqaysa hawl maalmeedkeeda gudata sida sharafka iyo karaamada leh ula shaqaysa xisbiga ayaan u mahadnaqayaa waanad mahadsantihiin waxaad ku shaqaysaan xaalad adag oo mar isriixriix leh oo dhibaato leh oo aan kharash badan lahayn oo afrika iska ah marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa inshaallah waxaan rajaynaynaa inaad wax ka bedeli doontaan tacdiyada fara badan ee saxaafaddu tirsato xoog ayaad baad u mahadsan tahay isagoo Saciid Suluub agteeda taagan yahay mid ka mid a qurbajoogta mudane maxay tahay ku soo dhawow kelmaddaada بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم marka koobaad waxaan hambalyeynayaa dhamaan xubnihii golaha dhexe ee shirka ka soo qayb galay mar labaadkana waxaan hambalyeynayaa
مشرحي مدحوينها مدني عبد الرحمن هي مدحوينة كويكينكا دكتور محمد علي آديات منوهم بليين يا وحن مر لبعض هالكن باق وقتشيدين يا أحمد مومسات أو أها أساس ياشي حسبيها أو لف نبركي حسبيها أو لفيلي سدا سكة علوس إنه حسبيها أنا وقتشيدين شركة أو كعراضي إنه مر لبعض وبقصور نقضه أو هوليه سي هي مسؤولية دي هالكي وحسبيها كهيي وكوضه وهي مانتا أرمي حسبي جوده إنه وايد ماتي وحلا جاري وقتي أي حسبي دي كلا لا ترتمي إني إن قوم مضيسن مركا وحلا أحمد مومن سات مر لبعض إنه صور نقضه أو يسيس عقل عليه بان تشينيا وقبا غيا آدي آد بان دوما سنتي آدي آد ما سنتي سعيد وحا قبا قبابي شركي وحلا دورت مرشحي مرشح كوهيغانكي مدحويني مدحويني كوهيغانكي وطرت من العادة رشاد الله بكوني التطبيع طبعا هاتن أي ترتن كبيلوية كل الشركة وحبا قرن قرن من حبك يقعد عاي كلمات دات كوران الله هيتك سعودوا بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته horta waxa guul Soomaaliland oo dhan oo ah xisbiga qoray jiray ee rajada dadka ah in golihiisii dhaxay shirkiisii koobaad uu guul ku dhamaaday in lagu ansixiyay barnaamijkii xisbiga in lagu ansixiyay wax ka bedelkii kaabista xisbiga in lagu ansixiyay musharrixiintii madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka oo si transparent ama si muuqato shafaafi ah ay waxa soo dhameeyay u dhacdeen oo miidiyaha laga daawan doono waxaan ka xumahay laba ninka ma wada qosliseba la yidhi kursiga ku xigeenka oo mid qura ahaa oo aan qaybsameyno laba ahayn hadduu laba ahaan lahaa axmedna ka kala la farsiya oran lahaa sababtoo uu qalmay nin aad soo shaqeeyay baa xisbiga ahaa waxaanan ku dadaalaynaa hadii alla yiraahdo ragaanay isku mabaadi ahayn oo isku afkaar ahayn oo siyaasadda aad ugu kala fogaayeen inaanay nooga xoog roonaan axmed muumin seed kana adhamayna hadii alla yiraah waana guul Soomaaliland dhan oo soo hoytay waa guul bahweynta wadani ee daafaa dunida joogtiga dalka gudihiisaba aan ku hambalyeynayo sida habsamida ah ee guulaha isdaba jooga ah dadka ku soo shubmaya akhyaarta waxgaradka siyaasiyiinta beelaha Soomaaliland ku soo shubmaya xisbiga wadani iyo shirkiisii lagu linkaxay hawshii doorashada ee lagu xalaynayay oo maanta dhamaaday asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh waa tahay daawadayaal waynu isugu soo noqon doonaa aan qadar yar oo qadada kadib baan isugu soo noqon doonaa mar kale naxaytoy hal kelmad walaal idinkoo soo koobaya mukhawla asalaamu calaykum waxaan aad iyo aad u hambaryeenayaa dhamaan xisbiweynaha dhamaan meel kasta ee daafaha dunida kaga nool yihiin xisbiga wadani waxa leeyahay hambaryo hambaryo khilaaf ma dhamaado xisbi kasta khilaaf kama dhamaado laakiin se hambaryo ku dhamaaday farxad buu ku dhamaaday guul buu ku dhamaaday waxa leeyahay intaa guuleysatayna ilaahay gala qabto xilkooga ka soo baxan dhamaan anagu raadan nahay bahweynta xisbiga wadani aad baan ugu hambaryeenayna waan salaamayn inagoo gool soo gabagabeynayna oo lag taagan yahay waqti qadada iyo waqtigii salaadaba aan taaganahay suldaan ku soo dhawo kalmadaada iyo aaqil baan aaqil aaqil bismillaahir rahmaan horta aaqil baan suldaan anigu maahi waan han salaamayaa dhamaan shacabiga reer Soomaaliland waxa kaloon salaamayaa xisbiga wadani iyo taageerayaasha meel kasta oo joogan waxaan filayaa saaka halkan waxa ka dhacday doorasho aad iyo aad u wanaagsan oo dimuqraadiyada waan hambalyeynayaa murashaxa madaxweynaha ku guuleystay waxa kaloon hambalyeynayaa murashaxa madaxweynaha ku xigeen ku guuleystay waxaan isagana si gooni ah u salaamayaa Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oo loo doortay gudoomiyaha ku meelgaarka ee xisbiga wadani gudoomiyaha xisbiga wadani loo doortay rasmiga waxa kaloon salaamayaa hogamiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan hoganka cusub oo dhan iyo dhamaan shacabiga reer Soomaaliland waxaan leeyahay insha Allahu ta'ala doorashada 2017 kana waa ku guuleysan doonaan waa tahay daawadayaal intaasi waxaan ku heegabay hanba ma raayiga aan ku heegayna waxaan isugu soo noqon doonaa bacda salaada marka aan soo tukano aad ayay u mahadsantahay dadka bacad ka tukan shay qofka garan